aniga facebook lagu qoray ee ninkii ayuu soo shaacay fankii buu ka baxay aniga baa ku qoslay waa wax yar meesha kaga jiray anigu abwaan baan ahay suugaanta tiriya gabayada waxyaabaha santiriya ee kuwa kama bixin ee iyagu umada anfacayo oo aakhiri adduunka u tilmaamaya ayaanu tirinaa aniga ka kalaba fanaan ku jiray oo hore oo aan ka baxay ama ku noqonayaana dee ma jiro oo horeba shaqo uguma lahayn mana heesi jirin dadkuna abwaan bay yaqaaniina fanaan dee ima yaqaaniin xidhiidh aanu leenahay oo fanaaniinta aanu lahayna dee ma jiro أنا أقول فقط بشر يوسف ويرفع يا بين الشيء صحيح هو يقول مرنا هو السبب فيا مرنا هو السبب فيا سكريت بس طبعا مين بيجوا على الوجه ما كان اللي في حساس اللي بتقولي يا بين الله فقط بشر يا بشر